madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in ay u diyaar garoobeen dagaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh Maxamuud uu iclaamiyay. Muuse ayaa sidoo kale sheegay intii ay Soomaaliland noqon lahayd maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya in ay ka xigaan dhimasho. Waxaana dhammaan ay heegan gelisay Soomaaliland gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidankeeda xog ku aadan. Ayaad warbixintan ku daawan doontaa daawade. Marka hore, waxaan ka codsanayaa inaad kanalkan subscribe taabato, like dhahdo, aad u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul waxa uu ka bixiyey hadal dhowaantan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ahaa in Soomaaliland ay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Taasi haddii ay diidaan ama ay ka dhaga adeegaan ay u adeegsan doonaan awood kale. Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaana sheegay in Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu wada ay tahay daandaansi ku aadan in uu bilaabo dagaal xilligan. Haddaba waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi in haddii Xasan Sheikh uu isku dayo hadalkiisa hanjabaadda ah ay diyaar u yihiin dagaal weliba uu kaga yimaado Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Villa Soomaaliya maamusha ee Damul Jadiid. Xasan Sheikh Maxamuud ah ayaana iclaamiyey, ayuu yiri, dagaalkan balse waxa uu ka faa'iido ayaan arki doonaa ha isku dayo. Waxaana uu sheegay in aysan u cuntami karin mar waliba in Soomaaliland oo ah maamulka awood badan maamulada ka jira Soomaaliya in uu la barbardhigo ama uu ka qayb dhigo maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in mar waliba ay Soomaaliland ka fikirayso sidii ay u noqon lahayd waddan isku tiirsan. Waxaana uu sheegay mar waliba in ay ka diyaar garoobeen dhan waliba haddii ay noqon lahayd hubka gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale taba xuduudaha. Muuqaalkan ayuu ku faahfaahinayaa wax waliba oo uu ka yiri hadalkii dhowaantan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee Xasan Sheikh Maxamuud ah. Kaga bogo muuqaalkan aan ku soo wada daawado, balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad subscribe taabato channelkeena, like dhahdo, oo aad u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan. Ka bogasho waan galabta intii gelinkii dambe xalay magaalada Washington oo waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Markii uu hadlay saddex qodob Soomaaliland gaar buu la hadlay. Soomaaliland wuxuu yidhi marka koowaad Soomaaliland waxaan u sheegaya inaanan ogolaan doonina Soomaaliland madax bannaan oo goonisi taagta bareed. Waa dhegeysan doontaa wuxuu yidhi xataa ilaa 1990-kii ereygaa warar la israaciyo mid laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaal galaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Soomaaliland inay xor noqoto goonis taagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kalago, xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ina qaybin maayaan wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexay noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladu siinaya in aniga la isoo mariyo, waanu sinaxayaa, waan siinayaa si ay isaga noolaada. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad, ereyga a Soomaaliland ogolaan maayo xorriyadeeda madax bannaanideeda iyo noqoshada gobonimadeedii, waxaan ka leeyahay horta lasoo noqoshada Soomaaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qaranimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrikoonada ay kala simantay dal kasta oo jira iyo midowgii ay la midowday Soomaaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Soomaaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidina labada go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan
oo kuma dirqi karaan kamana qaba karaan kuma riix karaan oo aan ahayn go'aanka Soomaaliland sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynaya inala joogtay bale qaranka Soomaaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiinaada aad ka wada markhaati ahaydeen oo laysugu yimid wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midow uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaanu ku heshiinay uu qaranimada gaar isula taago iyadoo laysu dhayahay taana xasan sheekh iyo xamar mid jooga iyo mid islaanda jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo soddon sano qaran madax bannaan baynu ahayn hadalka aad tidi cadaawadda uu kordhinaya caqli xumana way tahay soddon sano inu kala maqlayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladood oo jaar u walaala soomaaliya ma ahaana haddeen ku deeqaysa weeye adiga odhanaysa qodobka uu yidhi hadadkii talyaaniga iyo ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maaya oo ina kala goyn maayo wax weynmanaga dhexay waxaan ka lehay ama aynu ka leenahay horta xadka isticmaalku waaka ay ku dhisan tahay afrika afar iyo kontankeeda dowlada soomaalidu waa kun shan iyo konton nin diida iyo rtiisiyaba waayo waxay ku fadhidaa xadka isticmaalka xasan sheekh iyo madaxweyneyaasha xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka midowga afrika midowga afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalka waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka midowga afrika ee leh afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka tagay isla markaana aada leedahay soomaaliya somaliland ku kala raaci maayaan xadkii talaaliga ingiriiska oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axadiga midowga afrika deeskaga bax afrika midowga afrika waa adugu mid gaara samaysa wax tiraaru ma doonayo xuduudihiisa afrikaanka laakiin soomaaliland ma oran kartid kuma oran kartid kuma qaybsan karo waa sharci afrika o dhan ba u yaallaa midowga afrika ka mid yahay kuweydiin mayno xorriyadda iyadu waxay kursimadataa afar iyo kontonka dowladeeda afrikaayiin ka shan iyo kontonaad baanu nahay nin diidiinaansitinida qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarinaa siiyo inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa ma doonayna inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalaa siyaasada diblomaasiyada xorriyadeed waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay maxay ku ilaaliyaan nimanka afrikaanka ah ee afrika soo urursay ee lagu siiya waxaan la yaabanahay inaad faantooti haday somalilaad xorrimada muruqayga ku isticmaali maayo adoo burundi iyo uganda ku ilaaliyaan cashuurtaadana ay shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo maamisanka taa waan u ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo haiska ceeshee waxaan ka leeyahay horta soomaalidu horey uma ahmahday waxay tiri soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda gunna gasiin iyo gosqabatin baa deeqa waxay la tahay xasan sheekh soomaaliland ba yaqaano markuu leeyahay iska noolaadan labadaa erey wuxuu quurayaa kadamo soomaaliland soomaali waa isaqaana anigu adigaa shakhsiyan kuu sheegaya soomaaliland soo baro soomaaliland waa gob xurmaa deeqda ee caloosha uma deeqda waxay gelayaan iyo gowsa gudi haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana nin weli wuxuu yahay inbuu noqon waxaan kusoo koobayaa habeenkii lix iyo labaatankii juun markii hargeysa xafladii la joogay arrintaa waan ka hadlay wuuna soo hambalyeeyey waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay nin afka wanaagsan waa kan aada arko macaaneeye saaxiibo badan uu ku leeyay somaliland qaar bay baamishtar yihiin baamishtarkiisa ka socda iskuulu la leeyahay in badan buu ku noolaa walaalayaal af macaan bar lasiray anigu habeenkaa waxaa la yidhi waar libaaxa ka qaylaya ka soociya
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.